لحي اللباتنكا ديسمبر ايا سومالي لانو امالين كالي او اي مرتي جلين اي سووشي سياسة ديضو عصوب وحانا قبي اهان با رقصد دو اي دماتي سده دي حسبي قران اي هوري سياسة دو اي وقوحد ناي طبانكي سندو دي لصور دافي تاني ايا وحي كسو بيق ميسا ايضو مران سياسة ديد او سوشي تما اي او سومالي لانكا دي حي اي معارضك اي محافظك warbixintee nana waxay ku dhaqaaqayna saddex qodob oo ku khasbaya mucaaradka Soomaaliland inay isdiibaan oo galaan doorashada ururada iyo saxaabta badan Saciid Maxamed Cilmi Siradle gudoomiyaha gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta saxaabta qaranka ee Soomaaliland ayaa soo saaray waraaqo taas oo cadeynaysa inay dhamaatay ruqsadii 10 sanadood ah ee saddexdii xisbiga saaxada siyaasadda Soomaaliland u xidhnayd wareegtadan ayaa raali gelinaysa 10 urur siyaasadeed oo ka soo baxay doorashada madaxtabashada dhawaan uu isuna diyaarinaya inay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ka mid noqdaan shacabka Soomaaliland ayaa iyaguna waqtigan haadirka ah waxay si weyn ugu riyaaqsan yihiin inay helaan xisbiyo cusub oo dardar geliya siyaasadda Soomaaliland maadaama uu isbeddelku ka mid yahay sunnaha nolosha saddexdii xisbi ee hore u jirayna wax badan lagu saluugsanaa oo ay ka mid tahay inay kor u qaadeen qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waana qodobka koowaad ee ku khasbaya saddexdii xisbiga hore Soomaaliland uga jiray inay la tartamaan 10 urur siyaasadeed ee saaxada ku soo biiray waqtigan haadirka 19kii Noofembar 2022 waxaa laga jaray lacagtii gunnada ahayd ee xisbiyadu ay qaadan jireen taasi oo ku noqonaysa caqabad iyo in aanay shaqadoodii hore u sii wadan karin waana sabab kale oo ku kalifaysa waqtigan haadirka ah inay liisankooda cusboonaysiistaan oo 10 sanadood oo kale helaan hadii ay shacabku kalsoonida siiyaan iyadoo aanay shacabka mudnaan ka helin oo si qof iyo cod loo soo dooran xisbiyada ayaanay shuruucda Soomaaliland ku qornayn in ruqsadda loo cusboonaysiiyo halka golaha guurtida iyo sidoo oo kale madaxtooyadu ay waqtigan haadirka ah haystaan 2 sanadood oo muddo kordhinay intii ay Soomaaliland jirteena marnaba may dhicin in xisbiyada qaranka loo kordhiyo oo 10 sanadood wax ka badan ay helaan iyadoo aanay shacabku dib u soo dooran waana sabab kale oo ku khasbaysay inay tartamaan oo shacabka mar kale gacanta hoorsadaan si ay kalsooni buuxda uga helaan 10 sanadood ee fooda inagu soo haya hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah ayaa markan ku hawlan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub kaasi oo ay wax kaga bedelayaan wajiga siyaasadeed ee ay marti gelinayaan waxaan aynu ku falaqayn doonaa talaabooyinka u qorshaysan warbixinaheena soo socda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil هل فضيديها جمالية ديت